ناقتا اللي يراد ايه دلاله ايه اشرافته waxa weeye waa shubo miswol waa shubo jeheya la dagaalamayay markuu dhilooyinka la dagaalamayay jeheya jeheya waa ban ku taageeraaba jeheya waa ban taageeraya maanta laga bilaabo jeheya waa ban taageerayaaba alla muxuu dhilo kuleetiga ku dhigay adaa iskeenay shubo anna waxaan islahaan dadka ka celi ilaan dhilo looma hiliyo ilaan dhilo looma hiliyo ilaan shubo looma hiliyo maanta laga bilaabo gruub jeheeyaan ahayba jeheeye meesha suuba ku aragtid dabka saar aabo haddaan kaa celiyo maalin dambe dhilla koriyaaba noqdayba dhilla koriye ma dhilla abaal leh ma dhilla asxaan leh ma dhilla abaal loo galaa yaa ma dhilla asxaan loo falaa miswool waa dhilla niyo suuba aniyo isnacday kaliforniya haddii intay aad iska soo tumanaysaa khaniisad isnacday wey miswool dhilla xun oo kaabaxad aweeyaan iyada iyo luusiri iyo lagamaba siibaba allah hooyadiinii idinkaa iskeenayba maanta laga bilaabo jeheeyan taageeraaba jeheeyun baa leeyay dhilooyinka muxuu ku arkay war ninka dhilooyinka laynaya ka qabo ninkan dhilooyinka nag buu ka dhigay ka qabo adaa iskeenay uu ku dhigan yahay uun shuuba yahay ana isagoo maa qabta un gabdhaha daa show show gabdhahanba ayagaaba fadaraaba ayagaaba show fadaraaba dhilla dambe haddaan u hiiriyo ee dharbaana dhillo waa dhillo okay dhilla dambe oon u hiirinayo oo ilaahay abuurtay ma jirto aabo wallaahi billaahi tallaah inaan u hiirinin dhilla dambe soomaali boygana aan waaba i wareeriyaba waaba i wareeriyaba oo xasadir soo qabtay soo gasho siilka baloo ka saar luusina hadday soo gashana siilka baloo ka saar was dhillooyinkaniyo waaba walah walah wey magalkaas siilka baloo naag dhilla hadday halkaas soo gasho adaa iskeenay dhe war dhammaada wey war dhammaada wey luusina waa dhillo ma siilkeeda la leenahay anaga maxaa naga galay hadda iyo batraterka isaar brada lucky boygana waa ku wareeraniyo maanta dhan markaan soo qabta ma hadlay magaca muud buu galayaa wuxuu og yahay lama hurdo ku saaxo kinin hurdo weeye khamri un bay afta aada un bay iska soo siin way soo dhargeysa halkaas ii soo fadhiisanaysa maanta dhan maanta dhan khamri un bay ka soo dhargeysa halkaas ii soo fadhiisanaysa qolkayga cabtay looma ogola sida caadiga ilmaade rayalow inaan siigeysanaan rabnaa waa qosolka ma siigeysanina waa ooyinta gabadha daahir cali soo baa rabaa inaan idin siiyo inaan siigeysanaan rabnaa waa qosolka siigama rabnana waa ooyinta gabadha daahir cali soo inaan siigeysanaan rabnaa waa qosolka siigama rabno waa ooyinta war kaale ninkii irish ama afartan buu galay ma soo indhahayga war ma yaa war ma afartan buu galay adduun inaan siigeysanaan rabnaa waa qosolka siigama rabna waa ooyinta inaan siigeysanaan rabnaa waa qosolka siigama rabna waa ooyinta shan boqol haddaad gaarsiisaan shan boqol fiidiyooga waa fasaxaynaa daahir cali soo gabadhiisa fiidiyogiisa waa fasaxaynaa shan boqol haddaad gaadhaan inaan siigeysanaan rabna waa qosolka siigama rabna waa ooyinta ay cali soo gabadhiisa candhaweyne gabadhiisa ma anaa dhalay aabba ma anaa dhalay aabba siigeysta raaxaysta xuseen oji baa idin jooga kartag in the building aabo kartag away ii soo qabo daahir cali sow gabadhiisa curadda ah waa gabadha curadda ah waata aabo waata waan hayaa aabo waan hayaa waa idiin hayaa waa idiin hayaa inaan siigeysanaan rabnaa waxay dhaheen saddex boqol oo qofba waxay tiri inaan siigeysanaan rabnaa daahir cali sow gabadhiisa anaa idiin hayo laakiin qofkii naaso kusoo xisaabtamayow wax naas ah ma laha daahir cali sow gabadhiisa isagaa naasaha ka ridi isagaa naasaha ka ridi suu naasaha u qabanayay ilaan waa candhaweyne ilaan waa cawaankii ilaan caqli male isaga leftirkiisa gabadhiisa wasayey daahir naasiyuu ka riday xarko weeye xarko wax naasa ma laha gabadha allahu akbar iska daaya maskiinka wax naas ah oy leedahay waa baraq xarko weeye isagaa si uu qabanayay aabba kaale hooyadaa suuqay ku maqan tahay suusaa ulahaa hooyadaabaa suuqa ku maqan suusaa ulahaa gabadha yartaa eesaa u qabanayay naasihii waa digada xarkay noqdeen xarko xarko daahir cali sow ninkii ugu horreeyo gabadhiisa naasaha qabta ninkii ugu horreeyo gabadhiisa wasay acuudu acuudu nacalaa aabbaha ku yaal aabbahaagii hawiye ee dabada madooba ee dulliga ahaa ee sagaalka waalida wasaqda a ka soo jeeday waryaa waryaa ninkaa ilkaha jajaban aqli xumada ku jirta ninkaa ilkaha jajaban ee dulliga aniga ka yaabay ilaahay ma yaqaano labaatan sana muuna tukanin weligii yaallii wax xalaala muunan cunin gabadhiisii isagoo yarbay dhilo ka noqotay waa qaawan tahay islaantiisiiyo qaawan baan haynaa isagiiyo siigeysanayaan haynaa ilaahay adduunku ku silciyey
إلهي أدونك كسر عيد دار على سوسمة وجد ورأمدة دا وردت كدا ملك اللي يكر وعي إلهي أسوق سوتشي تدبه قبل دي فيديو لا كينيا إسلام تيسا فيديو لا كينيا إستجيب فيديو لا كينيا أي أتكاتي بمغلتي أب أتكاتي تاني أتكاتي إيه كذي and life goal كي قرحيه life goal life goal كي قرحيه أبو وأنا سوتشي تدي يعني قا life goal كم حي سارن إيه كذي life goal ك وحن صارنا يا وحن صارنا يا إيه كذي دور ديار دوت بالليف جولك صارنا يا أبو دور ديار دوت شن ديار دوت أهي ليف جولك إيه قرحية قرحية ليف جولك شن ديار دوت بإيه صارنا إيه قرحية ليف جولك قرحية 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 ليف جولك هالمرفت أبو سيداي ليف جولك شنطة ديار دوت إن أنصار صارتي سيداي أهي وأنت أنصما أي ضروري ضرنا بنكا وحفارك كينوي وحفار أول لقي كينوي أنا ككين لكن أي نك جبرنا هذا هي أفكار كوسو تاجن legend of the legend good باهينيو نك جبرنا هذا أنا هلك كيني وأنا برا هذا جبرنا هذا أنا هلك كيني دار على سو أنا كيني ما يجي بدلي كرتانيو دلوا دشنيو دلوا قاون واتن هلك أصلا كوك جد يا أني جا دار على سو جبرنا هذا هلك أصلا كوك جد يا جبرنا هذا بيجي سو وا داهر على سو جبد يسو قاول الله ديره اهين بكو داه يلا ديرانا فرب اسلد عيسى